أوفتي بلرن أو هجامين أو يقدومية حسب محافظ كا كلمية أنا مشرح مدحونة حسب قاسي مدن موسى بيه عبدي وكمل هاي وسيرك وسارة مدحتوية عن محمد حاشي عبدي وسيرك وسارة وفافنتا اسمها سعرد عداني أيام أنت سوق علي مقالد عينة بحرنت قبل كسرار وحنا وفتي هجامين أو يقدومية حسب محافظ كا كلمية موسى بيه عبدي هالكاسي كوقا بلي maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynaba uqaal wax garad gudida abaaraha gobolka Saraar intaas ka dib waxay waftida kulan balaaran hoteelka weyn ee isha Caynaba kula yeelatay maamulka gobolka Saraar ka degmada Caynaba uqaashii wax garadka gobolka iyo waliba gudida abaaraha waxaan ugu horeen baalkaas ka hadlay maayir ku xigeenka degmada Caynaba Nuur Eid Ducaale iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed gudoomiyaha gudida abaaraha gobolka Saraar Khariif Ismaaciil Salaban uqaal wax garad kuwaasi oo dhamaantood ba waftiga ugu xog waramay abaaraha baasan ee ka jira gobolka Saraar een hadii aanu ka warano gobolka een gobolku uu nabad qaba een wada nabadgelyo nabadgelyada ka bacdi een waxa taagan xaalada abaareed mid la isaga sii yaani laga warami karayo yadu maaha een xaaladaas aad iyo aad ayay u tahay serious dadku in badan baa soo xirota in badan ayaa soo xirota wax goobo aan loo hagaajin waxaa taagan haraad biyihii halkan aan laga qaadayay ee Caynaba laga qaadayay biyahaas waxay noqdeen kooda qalaad een iyaga harto lahayaa haddana dadkii waxay ku beereen yacni cilad taagan iyo xoolayba adigu dhibtu way iska badan tahay geedkan istaagna waxaan kula kulmaynaa saraartaasaana biyuhu nagu qaali gareebeen marka muhiimaddu waxay tahay dhulka dadka looga dhaamin lahaa ayaan jirinba eelka Caynaba unba hadda looga dhaamiyaacayn markaa riigagii baa loo baahanyahay dhammaanba wasiirayo guddoomiye maanta riigag baan u baahanahay oo deg deg baan ugu baahanahay riigagii xoolaha aweel maayaan dadkiina waxay cunaan ma haystaan xoolaha wax laga cun maayo xoolaha marka waxay ka cunaan ma haystaan biyo u baahan yihiin cirkana dee roob kama iman ka geed kaa jooga wuxuu u baahan yahay biyo loo geeyo ka geed kaa joogaana wuxuu u baahan yahay in baad loo geeyo kaa kuu maqanaya wuxuu u baahan yahay in dawooyinka dhakhaatiir u tagto itaalkeenna wax kastaba ha noqdee idinka dayranayno in badan baa meesho gurmateen ugu dugaalaada meesho gurmadeen oo biyoya baad badan noo keenay laakiin wixii la keenay dadkii waa gaari la yihiin waa dii sheegayaa dooryaalo waa joogi haariyaalo waa joogi maalgambiyo waa joogi dabadheer waa joogi reduunaayo waa joogi intaasoo abaareedba waa joogi waxaan leeyahay tan maanta anigu intaa joogay mid lamida weligay maarag horta abaartaa joogta waxba laydin farmayo dalkan war u haysaan laakiin waxaan leenahay abaartu abaartii way laba laabantay way laba saddex jibaa wixiiba way baarka wada dhiga waxaan leeyahay dadka gurmad bay u baahan yihiin hay-adihii dalka dee galbeed baan ogeyno galbeed afar iyo labaatan ka saacadood wax dhigaysa war dadka hay-adaha meel laga dhaariyay xukuumaday hay-adaha dee dadka keen maanta dhulku waa nabad ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada somaliland maxamuud xaashi cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiyahana musharax madaxweyne ee xisbigaasi muuse biixi cabdi waxayna ka xog warameen ujeeddada socdaalkooda ay ku marayaan gobollada bariga somaliland waxaanu nahay wafdi ballaadhan oo u socda inay u kuul galaan xaaladda dalka abaarta nabadgelyada iyo wixii la mid ah waxaanu ku soconnaa magaalo madaxa gobolka sool laascaanood idinkana waa idin soo maray qorshaha iyo xisaabtina waa noogu jirtay kulankii halkan markii aanu isugu nimay madaxweynaha wafdiga iyagu hogaaminayay waxaa ka cabateen biyola-aan iyo ceelal baa ka hadasheen ceelashiina uu qorshahaanu ku daray farmaraa iyo qaadweyn labadaa ceel ayaa qorshaha lagu daray meesha la yidhaahdo qori dheere iyana waxaa tiraa ceelkaas uu naga jaba daraasadna lagama hayo wuxuu qabo tiim khubaraa baanu soo diray wasaaradda injineeriyadeed ka mid yihiin waa la qiimeeyey lacag dhowr iyo labaatan kun oo doolar baa lagu qiimeeyey muxuu qalabkiisi waa la soo iibiyey ilaa berito uu kacaya haddii alla ka dhigo ilaa saa dambe waa la samaynayaa waxaanu adgeynaynaa ciidan nabadgelyo ilaaliya waxaana gacanta ku hayn doona wasaaradda biyo lix muxuu ahay gruub oo dhakhaatiira baa laga soo diray caasimadda wasaaradda caafimaad kusoo dirtay oo loogu talagalay oo wareegaya wareegaya oo dawooyinla sida dadkaa shubanku ku dhacaya ama xanuunsanayana daryeelaya waxaa kaloo iyagana lagu wareerin doonaa wixii bukaan jiifana dhakhaatiirta waaweyn barnaamijka waxaa soo baxday oo soo kordhay dalka gebi ahaan gees ilaa ka geesta oo jinaa kala soo dhow yahay
يضع أو بعد يبيه مرة وقعين يوضعك حوالي سرط العين يضع أو قبل الله باندتك دقانها قوري أو درسار كيهاي تيانك هذه حريمي فربحان تيانتا ميالتك روا عيبتك تون سيادر تيد وحي نواجبا إنه إلهي برناس كونك عشان تدك ميالتك وقف ولمها دود ديالو بقالة أينان عدة وقع شما فربين بنهلين عالم كروا وغير سوى إلا دالك عربتا نوم يفتوى كورا مغان بلان قادية ويأتنا خاشره هو سوى سعودة وإمارة كورا كلاكو بلان قادية تيريها السلام كانت عودة إيا تركي إيا قدر إيا القوة مغيه وحاصد دي محالي ببقت نعسكو إنتا لو سوى سيدة برت أيو ببقت هاي حورها إمكا بدا سوى قري دورا وقت إيا إيمان أيان دي داتن كوبا سويسو قاينا بيها تاين مكا وفي هيني وحنا بحن دونا بقل بودو بياه إنا بريتا سوى قلان إلا بريتو إساء ضنبه مالها قدران وقارتين كرمينه مركب بقل كلا بودو وفتحان مك يحسب هاني زي بعف دونا ودنبنتنا مشاري حمد حوينة يحسب كل مية موسى بيه عبد وحوالك سكورة جيه قد دابارها قبل كسرار لعقدان لباتن كن او دولار او يحسب كاقب قيب قادن ايو ابارها باسنة كتيرة قبل كسرار سلبان المسعيد سلبان كيكو وررك فوقان أرقى حرطة استار تي في عينبا.